maxkamadda sare ee dalka ayaa diiday inay qaado dacwadda kursiga Fahad Yaasiin ee sumaddiisu tahay 86. qaraarka maxkamadda sare waxa uu u qornaa sidan: waxa ay diiday arjiga cabashada sumaddiisu tahay iisam 7/22/2022 kuna taariikhaysnaa 7/4/2022 ee lidka ku ahaa go'aanka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee sumaddiisu ahayd fiit 2017/2022 kuna taariikhaysnaa 17/2022 iyo midka ay sumaddiisu ahayd midkan sumadda lahayn ay ku taariikhaysnayd 6/4/2022 waxa ay aqbashay maxkamadda sare iyo garsoorayaasheeduba is-hortaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee ah in aanay maxkamadda sare awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xiriira doorashada dadban ee baarlamaanka 11-aad. Waxa ay go'aamisay in aanay maxkamadda sare ee dalku awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go'aamada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11-aad. Waxa ay xirtay gal dacwadeedka sumaddiisa aan soo sheegnay maxamedow, halkaas ayuu ku cadyahay qaraarka garsoorayaasha maxkamadda, waxaana qaraarkan saxiixay guddoomiyaha maxkamadda sare garsoore Baashe Yuusuf Axmed, garsoore Cabdicasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dibulaawe. arrinta waxay ka dambeysay kadib markii qareen u doodayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dacwad ka gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo hore u joojiyey kursi Fahad uu ku guuleystay doorasho ka dhacday beledweyne bishii Febraayo ee sanadkan. Laakiin xafiiska garyaqaanka guud oo isna difaacayay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maxkamadda shalay ka hor sheegay inay maxkamadda sare aanay xaq u lahayn qaadista dacwadan, taasoo u muuqata in markii dambe garsoorka maxkamadda sare uu aqbalay. Sidaasna ay maxkamadda sare kiiskaasi ku xirtay, isla markaana ay sheegtay in aanay iyadu ka garnaqi karin arrinta cabashada ah ee uu soo gudbiyey qareenka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Maxamed. Dalka waxa ay irdaha u soo xirtay rajo kasta oo uu ka qabay Fahad Yaasiin in kursiga maxkamaddu ay u soo celiso iyadoo aan u marin sifo sharci ah. Halka waxaa ka muuqata in maxkamadda iyo sharciguba badbaado helay oo aan rabitaanka shaqsi loo adeegsan. Maxkamaddu ma aysan sheegin in Fahad Yaasiin racfaan qaadan karo iyo in kale, waxaana taasi muujinaysaa in gebi ahaanba laga aamusi doono kiiska Fahad Yaasiin oo go'aanku noqon doono sidii guddiga doorashadu uu sheegay oo ahaa in kursigaasi la soo boobay doorashadiisana lagu celin doono.